asalaamu as calaykum waraxmatullaahi wa, wa barakaatu baiting nils waa dadka ciddiyahooda qanqaniina ama ciddiyaha ilkaha iskaga guraa dadkaas oo ah daday caado ka noqotay ama arrintaasi si ay u noqotay arrin si mar kasta ay sameeyaan ay ka noqotay ayaa dhakhaatiirtu waxay ka eegaan afar dhinac bay ka eegaan oo qofkaas ay dhibaata u soo gaadhi karto marka koobaan waxay dhibaata soo gaadhaa oo dhibaatada ugu horreysaa dadka ilkaha ciddiyaha ku gura ama ciddiyaha ku qanqaniina waxa ugu horreysa ee dhibaata ay soo gaadhaa waa dhinaca afka dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan qofka iyadoo ciddidii ay caadi u tahay ilkihiina ay caadi u yihiin ayaa qofkaas in afkiisu uro oo afkiisa ay urxumi kasoo baxdo la arka sababtay arrintaa dhakhaatiirtu ugu sababeeya waxaa ka mida ciddiyuhu jermis bay leeyihiin ama sayf maaha bakteeriyooyin ayaana ku jira kuwaasi hadii ay marka ai afka gaadhaan qofkaasi waxay ku keenaan in markaas ay ciridka iyo carabkaba ay isku duulaan oo ciridkana ay ku abuuraan ha dhowto infectian iyo caabuq cunuhiisa haddii ay gaadhaanna ay noqdaan kuwo pantajiina oo dhibaataynaya bakteeriyada hanfulka ah ee waxyeelada leh ee gacanta ka imanaysaa qofka afkiisa inay uriso qaabkay doontaba ama meeshay doontaba ha isku taagto caabuqha ku samaysee afkiisa inay uriso arrinta koowaad ee dhakhaatiirtu ay uga digaan dadka ciddiyaha afka ku jara ama ku isticmaala si kastoo ciddiyahaagu ay nadiifu yihiin adigu macrosco maad isticmaalin oo gacantaadu xataa hadday nadiif tahay oo ay caddahay adigu kuma adeegin bakteeriyada lama arko hujuuma nichad iscrinada kuma qabtaan bakteeriyada indheheenu ma qaban karaan

in ciridku uu durko ilkuhu ay soo baxaan oo qofkii hadii dyiiu jido wliba ila horefayaa laydhaado e quruxda ibniaadamka jaangooya foolaailkaa xagga hore noo soo jiraa inciridkuka durkola soo daheeraaaysoo baxaadaatirtaraimankartaytilmaama wa aritaaaigaaig infectian ku yimaada ciridka infectn ku yimaada ciridka ilgaa ahaan kuwa hore inabaraa ka amaysmahadhowtana ama akhirataanka infentual ina qofkaa ku keena iligiisi inudhaawacmo iligiisi inu godka kasoo baxo ciridki inu xanuuno qofkii inuu cadaeyan kari waayo marka cadayadin markaas meesii ayaa arrinta saddexaad ee dhakhaatiirtu ay ga digaan marxaladan arinta kale e iyaduna la arko waxaa ka mida ciddiyaa qudhooda inadhibaataa u timaado ciddiyaha qudhooda inay dhibaata ay ku timaado oo waxay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan ciddiyuhun haddii lagu jeexjeexo iligu si fiican cididii u jari maayo qofkii waxa suuragala markuu ku jarayo iliga cidida inay jeexanto markay meeshii jeexanto ama ciddidii ay meeshii bannaanaatana inay bacteriya saa ku gasho saa ay cididana infection ku qaato